عمود فونديشن وها إذا سامفال يقول قل جودة ذلك الصومالي يا مقالة البلد وين حرونت قبل كيران وح جارسيان داخرشين والله وطرق قال يدك كل بعد توبي فتهدي وبيك شبه لا قارك من البلشداني والله قصة وكل حري كمك بركة عيال كوي على دولة كمقالة البلد وين يكون جودة عيال جارسيان هاشين والله وطرق قال شم بقول قوس أقسم هيدا عيا شقي إن كل دوا شم بقول قوس لجارسيان هاشين كاسيم حفيز كان مقدشو iyo waxaan soo gaarnay taariikh 29 bishii May magaalada Bedweyne ee gobolka Hiiraan anagoo u soo gaarnay dhibaatooyinkii ku dhacay gobolka qaasatan bibixii ku dhacay oo wabiga Shabeelle ku soo fatahay dadweynaha sida darteed waxaan sameeyay assessment qiimeyn baan sameeyay muddo 3 maalmood ah anagoo xulanayna dadka ugu dhibka badan ee magaaladan ee wax soo gaareen sida si darteed waxaan ku guuleysanay dad walba inaan ugu tagno goobahoodii waxaan soo xulanay ilaa 500 oo qoys kuwaas oo rasiinay raashin ka kooban bur iyo bris iyo caanabooro iyo saliid marka sida darteed waxaan aad uga mahadcelinaynaa maamulka degmada kan gobolka si wanaagsan soo dhaweeyay si wanaagsan nolosha shaqeeyay xagga amniga xagga maarakta inaan gaarno umadaas inaan wax gaarsiino ayagoo si wanaagsan noogu soo dhaweeyay nola shaqeeyay anaga mahadcelinayno ilaahay mahad shukri iskale tan xiga waxaan kaloon meeshan ka sheegaya dadkii magaalada ugu liitay oo ugu dhibana ayaa halkan fadhiya alxamdulillaah maanta waxaan la gaarnay maxaa liiraada ilaa 500 qoys oo raashin ah waxaan ka soo kala xulanay kaamam magaalada banaankeeda ku yaal sida kaam kale yiraahdo ex airportka iyo nasiib domay iyo wadajir iyo komit kutimbo intaasan ka soo xulanay alxamdulillaah waana dadkii umudnaa ee dibka ka soo gaaray fatahaadii xoog badnayd waxaan hadda halkan ila jooga gudoomiyaha degmada Beledweyne maxamed ismaan cabdiqallaaf oo goob jooga halka goobta raashinka lagu bixinayo ayaa sheegay in si waafi ah raashinkaasi lagu bixiyo isla markaana la gaarsiiyay dad dhibaateysan kuwa u degan kaamamka barakac ee ku yaala gudaha iyo sidoo kale dowladka Beledweyne waxa uu sheegay in hay'adaha kale ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya qaasatan gobol Kiiraan loogu baahan yahay sidaan oo kale inay raashinku bixiyaan waxaa maanta deeqan ku bixinaynaa magaalada Beledweyne deeqaas ay isugu jirto bur iyo bariis iyo saliid iyo caano deeqaas maanta waxaa la siiyay 500 oo qoys oo magaalada Daafheeda laga kala keenay dadkaad arkaysaan markaad dheehataan waa dadkii u mudnaa in wax la siiyay maanta munaasabada ay ku soo aaday raashinkan waa bisha Ramadaan ka hor iyadoo ay u timid fatahaadkii wabiga Shabeelle oo halkay magaalada Beledweyne waxaana deeqdan bixiyay hay'adda Camood Foundation markii horena ku timid saham NDS inay magaalada u timaado kadibna uu soo baxday goobihii ay ka bixinayeen deeqdani dadkii mudnaa inay ka soo aruuriyaan ma hadda lahay ka gaarto dadka maanta deeqdan la siiyay bisha Ramadaan ku soo aaday ayadoo markii hore loogu talagalay inay fatahaadka uga jabeel ay ka qayb qaataan hay'addani bisha Ramadaan ay ku soo aadisay waa dadkii u mudnaa waxa hay'adda naga soo gaaray waa intii ugu yaree deeq la bixiyo waa 500 qoys waxaan rajaynaynaa ayadoo munaasabadda aan ka faa'iidaysanayno hay'addan waa hay'ad cusub inay dagaal kale ay u noqoto oo baahidan ay soo jawaabdo magaalada Beledweyne waxa halkay kala nolosha bilaadan kala ma aha gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Kiiraan Sheikh Xuseen Ismaan Cali ayaa dhigaysa tilmaamo in raashinkaasi la gaarsiiyay ku dhawaad 500 qoys oo dhibaateysan keeshkii ama shaandarkii xaafadda Kooshil oo aan ku bixinayno raashin gaaraya 500 qoys 500 gaaraya 500 qoys loogu talagalay lagana soo xulay afarta xaafado sida hadda la sheegayba runtii waxaan dhigi karnaa dadka hadda raashinka horteena fariyo qaadanaya waa dadkii mudnaay oo la soo xulay oo aad u dhibaateysnaa aad ugu baahnaa wiilka kaamamkii laga soo xulay waana markii ugu horeysay oo kaamamka Beledweyne fatahaadii ay asiibtay ay markii ugu horeysay ay wax helaan waa markii ugu horeysay kaamamka ay wax helaan waayo marka maamulka hadda nala fadhiya nala jooga aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa runtii oo ayagana door ka ahay inay ka qayb qaataan hawshan maanta deeq bixinta ah hay'adda Camood Foundation oo runtii raashinkan noo keentay waa mahadcelinaynaa jazakumullahu khayran aanayna waxay ku soo aaday maxamed tawana ciil oo maxamed daad telefishinka caalamiga star Beledweyne.